مدشان ayaa ahayd mid lagu daafurayo gudiga sare ee warbaahinta Puntland oo dhawaan la soo magacaabay waxana ka qayb galay madaxweynaha Puntland qaar ka mid ah golaha wasiirada dawladda ururka warbaahinta xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha ee Puntland dalada aan dawliga ahayn ee Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada shaqada ugu muhiimsan ee gudigan qaban doonaan ayaa ah inay kala saari doonaan cidda wariyaha saxda noqon karta oo ay siin karaan shahaado rasmi ah oo aqoonsado iyo kor u qaadida in la helo wariye aqoon sare leh mas'uuliyiinta kala duwanaa ee halkan ka hadashay ayaa sheegay inay timid dhisidda gudigan xilli baahi weyn loo qabay aqoon iyo xirfad in la siiyo in la dhiso gudiga waajibaadkiisu waxa uga mid ah inay hormariyaan saxaafada waxaa jira nidaam hadda dunida ka jira laakiin weligu gaarin low waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow inaan gaari doono gudiguna ay ka shaqayn doonaan runtii arrinta ugu weyn waxaa weeyaan arrintan kale waxaa dad ku digan oo wax ku cusub soomaaliya oo waxaas leenahay waxay hagi doontaa nidaamkeena warbaahinta wuxuuna noqon doonaa wax badan in iyo maxnimo iyo horseedo iyo qaabkii xilka bannaay oo hore ama wariye la xiray ama xadgudubyo kaloo ay loo geysta wariyaasha ama ayaga dalkii geysteenba wixii oo dhan in nidaam yaro warbaahinta Puntland shaqadiisa waxaa ugu muhiimsan saddex waxyaabood inuu diiwaan geliyo wariyaasha Puntland imtixaan ka qaado kadibna uu aqoonsi siiyo aqoonsi ah ka saxaafinimo oo Puntland kaga hawlgali karo muddo markuu guri gudigaana hawlgalo kadib waxaa dhici doonta ciddigii aan gudigaasi ka haysan waxa weeye aqoonsi aan ka haysan isla Puntland saxaafadda aysan uga shaqayn doonin gudoomiyaha gudiga sare ee warbaahinta Puntland Fartuun Cali Ilig ayaa aad uga warbixisay shaqada gudigan uu qaban doono shaqooyinka ay qaban doonaana waxaa ka mid ah in ay sameeyaan diiwaangelinta iyo aqoonsiinta kaararka saxafiyiinta sida ogsoonay waxa weeyaan qof walba wuxuu iska jecel yahay mihnada waxa uu jecel yahay laakiin cidda la rabo inay wariye noqoto waa cidda saxda ah ee aqoonteeda leh isla markaasna gudiga soo mari doonta insha allah waxaana meesha ka bixi doonaa maab in ay maxay ahatoy meesha kaarka looga doonan jiray in gudigan ay loo hawl saaray ay iyagu shaqadooda ay noqon doonto ayna kaarkii aqoonsiinta iyo maxay ahatoy inay iyagu marin doonaan talabaad oo xalinta khilaafaadka ka dhex dhaca wariyaasha iyo qaybaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka inay xalin doonaan wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdullaahi Xirsi Timcade ayaa isna dhankiisa sheegay in dhisidda gudigan ay tahay xeer ku qoran dastuurka Puntland. Ugu horreyntii gudigan sare warbaahinta inay ku dhaqanto xeerka ku dhaqdo saxafiyiinta ku dhaqdo waxa iska imaanaya maaha xeerkanna wuxuu ka yimid dastuurka Puntland buu ka soo dhexbaxday ee warbaahinta waxaa ugu muhiimsan inuu ka shaqeeyo madax bannaanida warbaahinta iyo qeexida xeerka iyo ku dhaqanka xeerka madaxweynadani ayaa si rasmi ah u daafuray gudiga sare ee warbaahinta Puntland uu yeelanayo weyn bay noo tahay in aan tallaabo hore u sii qaadno maalinba maalinta ka sii dambaysa waxaan runtii isdhahi karaa waxaa ku soo abjarmaya in hay-adaha kala duwan ee dalka u heelan oo horumarkiisa ka shaqeynayay laakiin aan lahayn golo ay isugu yimaadaan inay maanta heleen golo ay ku turxaan bixiyaan haddii khilaafaad iyo kala duwanaan timaado waxay ku midaysan dowladdii oo executive-ka ah waxaa ku jira ururkii warbaahinta waxaa ku jira bulshadii rayidka ah waxaa ku jira qareennadii marka waxaa la isdhihi karaa waa gole dib u heshiisiineed ruuxadiisu soo maaha oo la isugu keenay ciddii markaas ee kala aragti doonay marka halkaas waxaa isleeyahay golahaas wuxuu u horseedi doonaa in laamahaas kala duwan ee mid walba isagu u arkayay inuu wadada saxda ah ee bulshada lagu dhisayahay in ay ka soo baxdo wax ay heshiis ku yihiin oo dalkan waajibaadkooda wada qayb qaataan dabnaga haddaan inta aan xukuumadda madaxda ka nahay dadka bulshada u shaqeyna inaan nufays ka galna diyaar umanin bal waxaan rabnaa inaan gacanta isqabsanno oo dalkan wada gashno maxaa yeelay dal kaleeto oon ka leenahay mas-uuliyadda aan hayno ma jirto inaan bulsho caafimaad qabta dhisno horumarkana mar walba annaga usoo degdegayna haddii gudigan ayaa ka kooban 7 xubnood oo ka kala socda dowladda ururada bulshada rayidka qareennada iyo ururka warbaahinta Puntland ee MAB waxaan u noqonayaa markii ugu horeysay si rasmi ah loo daafuro gudiga sare ee warbaahinta Puntland ay yeelato. Cabdishakuur Yasiin Aadan MMTV Garowe.